بقولي سيديت المحبوس أيا اللي قد لي مقالة الله أسعان وضي حارون تقوى القصور الله أفري الله باتنكي ساعدو دي وقد بيسي هو انت أيا أنا وحكي ليه أي لدي ليه أي أحايد محابيس تقعانتو دا كتيرا كواسي وأي مقالة كسو دوبيين إيقا أو سفول حنولا دغمايا أمر هذا اللي قفلين أي محابيس تكتر سن عيدا كسومالي لان أيا وحا بحيي قراد شامع قراد عليه يا عبد المدوبي raga gacanta u galay huwanta tan iyo 8 bilood ee ugu dambeeyay ayaa waxa ay isugu jireen generaalo iyo geesiyo naftooda u huraaya dalkooda iyo dadkooda waxana ay ku reebayaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland tiraanyo iyo xasuus aan la ilaawin boqolka sanadood ee fooday nagu soo haya general Faisal Abdi Bootan ma kamid yahay 108 ka maxbuus ee habeenimadii xalay ahaa la dilay warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay iyadoo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ay ku mashquulsan yihiin mudaaharaado lagu taageerayo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo in dareeska la isku soo sawiro kaasi oo lagu wadaago baraha bulshadu ay isugu timaado ayaa magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool waxa ka socday 24 saacadood ee ugu dambeeyay midhamiraysiga maxabiisi ay gacanta ku hayeen huwanta magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool waxaa xusid mudan in Soomaaliland ay ka hayso 12 maxabiista ay ku qabteen 8 bilood ee ugu dambeeyay iska horimaadyada hase yeeshee dhaqanka ugu wanaagsan lagu la dhaqmayo inta ay xurriyadoodi dib u helayaan oo xiisadan laga heshiinayo hadiiba ay timaado xogo sirdoon oo ay warbaahinta xuquuqaha leeshay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen maxabiisti ugu badnayd in 24 saacadood ee ugu dambeeyay la dilay taasi oo ay marka bixiyeen garaad jaamac garaad Cali iyo Cabdi Madobe oo hoggaaminayay qayb ka mid ah ciidamada hubanta saraakiishii sarsare ay gacanta ku hayeen inay ku jiraan iyo inay ka reebteen ilaa iyo hadda lama cadeyn karo hase yeeshee muuqaal baraha bulshada si weyn ugu faafay ayaa waxa ay muujinayeen iyadoo xabsiga laga saarayo dhexe ee magaalada Laascaano maxabiistan dilka maxabiista tan ila wareediyo kale ayaa sheegaya inay dumar ku fulinayeen hase yeeshee rag ay marka hore ka soo saarayeen jeelka oo banaanka la geeyay ficilada tan ayaan xabad lagu fulinayeen hase yeeshee siyaabo kale oo aynaan warbixinteenan ku wadaagi karin ayaa loo fulinayay kuwaasi oo muujinaya inay tahay wax bini'aadantinimada si weyn uga fog oo ay ku wanto waqtigan xaadirka ah ku kacday waa sababaha keenaya guusha ay ku naloonayaan shantii cashe ee ugu dambeysay inay soo kabuubato maadaama oo magantii gacantooda ku jirtay ay ula dhaqmayaan si bini'aadantinimada ka baxsan General Faisal Abdi Bootan oo ay si weyn ugu hamuun qabeen ayaa gacantooda ku jira waxana ay qorsheynayeen habeenadii ugu dambeysay in ay dilaan generaalka hase yeeshee iyadoo ay ku kala aragti duwan yihiin ayaa iminka waxaa la bixinayaa amarro hoose oo aanay ogeyn garaadada qaar uu ka soo horjeeday in dadka loola dhaqmo si bini'aadantinimada ka baxsan maadaama uu diris iyo ood wadaag leeyahay mudabada ugu muhiimsan ee waqtigan xaadirka ah inaad ogaato ay tahay ayaa waxa koowka in magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo Soonihii ay ku sugnayeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar walba Soomaaliland ahaan doonto maadaama ay ka mid tahay xuduudka iyo soodimaha Soomaaliland cid kasta oo gacanta ku haysa sida oo kale shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka qaranka way og yihiin godobtoodu meesha ay ka jirto waana ay ka jawaabi doonaan hase yeeshee waxa ay u muuqataa siyaasiyiinta Soomaaliland inay shacabka ku mashquulinayaan mudaaharaado iyo xirashada dareeska ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaase looga baahan yahay ka jawaabidda wixii dhacay 25kii bisha 8aad 2023 taasi oo ay shacabku iska weydiinayaan su'aalihii ugu badan ilaa iyo haddana lama hayo guluf ay Soomaaliland kaga falcelinayso dhacdada tan wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.